waxaanu wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa imeil kastood joogtaanba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah shirkii garaadada beesha dhul bahante oo lasoo gabagabeeyey, iyo garaad jaamac garaad Ismaaciil oo ka hadlay qodobada laysla qaatay. Waxaasoo dhanna waxaa guulbay kusoo dhammaadeen. Magaaladu waa nabadgelyo weeye. Dadka reer laascaanood waxaan leeyahay nabadgelyadina ilaashada dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaalilan oo gudaha u galay Laascaanood maalinta berita ahna dabaaldega aasaaska ciidanka qaranka ku qabsan doona magaalada Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhawaada. Waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka ee shirkii magaalada Laascaanood uga socday garaadada beesha dhul bahante ayaa mar dhaweyd lasoo gabagabeeyey maanta galabtii, waxaana shirkaasi oo socday muddo 5 maalmood ah ka soo baxay markaasi qodobo laysla qaatay oo garaadadii markaasi halkaasi ku shirayay ay hadda ku soo gunaanadeen shirkoogaasi. Garaad jaamac garaad Ismaaciil oo ahaa maga garaadka fidiyey goosha markaasi kulanka garaadada beesha dhulbaantana ku baaqay in ay markaasi iskugu yimaadaan Laascaanood oo gurigiisa gogosha dhigay ayaa isagu soo gunaanaday markaasi shirka. Qodobadii haddaba ay garaadadu ku heshiiyeen ee shirka ka soo baxay oo uu markaa warbaahinta la wadaagay ayaa waxuu garaad jaamac garaad Ismaaciil sheegay in ay ku heshiiyeen markaasi oo ay isla qaateen isimada waxgaradka iyo garaadada beesha dhul bahante qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay qodobka koowaad in wax allaaliyo wixii nabadgelyo darro keenaya meel looga soo wada jeesto oo nabadgelyada la ilaaliyo, sidoo oo kale wixii iyo rabash keenaya in laga fogaado. Waxa uu baaq u diray markaasi dadka reer Laascaanood oo yidhi nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha la xoojiyo, wixii ma garatay keenaya nabadgelyo darro iyo qalalaasana si wada jir ah markaasi ha looga hortago, ha layska ilaaliyo. Waxaanu markaasi guud ahaan dadka reer Laascaanood ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan. Waxa uu garaadku sheegay in uu markaa uu yahay dee garaad guud oo matalayay beesha dhulbaanta iyo beelaha Soomaaliland oo dhan labada dhinacba. Waxaanu carabka ku adkeeyey markaa garaad jaamac garaad Ismaaciil in ay la shaqaynayaan markaasi xukuumadda Soomaalilan oo ay mar walba iyagu xagga nabadda, maadaama ay nabad doona yihiin, ayna xagga nabadda ka talinayaan, wixii rabashii qalalaasa keenayana markaasi ay si wada jir ah gacanta ugu dhigi doonaan oo ay uga hortegi doonaan. Qodobkii haddaba ahaa ay ku doodayeen markaa kooxaha iyagu moogta garaad oo tiro yaraayo ururo iyo moogta wadamo shisheeye ay dabada ka riixayeen oo xag jir ahaa oo markaa iyagu ku baaqayeen ciidanka Soomaaliland laga saaro Laascaanood, Soomaaliland ay dib ugu noqoto markaasi dhinaca iyo caynabo iyo dhulkaasi. Yacni qodobo noocaasay la hoos ordayeen shirka. Waxaa la sheegay kooxahaasi hadda in laga cod batay oo dadka nabadda doonaya iyo wada noolaanshaha iyo wanaagu ay markaasi ka cod bateen minoritiga ayaana hogaamiyey minoritiga. Markaa kuwii caalamada buluuga la yaacayay balaayo raadiska ahaa waxaa la sheegay in laga codbatay oo ra'yigoogii markaasi halkaasi dee lagu joojiyey. Mar haddii yacni shir la iskugu yimaado dee kolley isku aragti lama noqonayo, dadka qaar baa mugti aragti kale la imanaya, waa laga codbatay markaa nimankii caalamada buluuga iyo goonida u watay markaasi. Nimankaasi waxaa la sheegay hadda in ay iyagu ka tanaasuleen markaa mowqifkoogii. Waxaana hadda ka soo baxay markaa shirkaasi waxa weeyaan nabad iyo caano inay Laascaanood ku noolaato oo dadkooga barwaaqadiya nimcada moogtaa ilaashadaan waxbarashada iyo nidaamkuina sidii caadiga ahayd ay u bilaabmi doonaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo sannad walba 1 bisha February xuso sannad guuryada aasaaska ciidanka qaranka oo ku beegnayd maanta, ayaa waxaa awalna lagu samayn jiray magaalada Hargeysa, ayaa haatan waxa ay markaas isla qaateen jeneraalada iyo saraakiisha ciidanka qaranka iyo moogtayda xukuumadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi iyo mas-uuliyiinta kale dowladduba in xuskaasi maalinta bari ah loo dhigo.
وحنا أولي بلغو قبان دونا سلبري طالي أو يعني لغو دبالدقي دونا أو عيدان كقرانكو أي دبالدقو دكو قبصان دونا مقالة لاسعانود تام عني ذو ما هاينا ري لاسعانود قبصدين ري لاسعانود يعني دي قاربا إي ميش قلدن قالن كرا يعني يالا قالن دي سومال لواسكو ميد عيدان كقرانكو ميش دونا بيكو قبصان كران سهيل عبي كو قبصان كران بورامي كو قبصان كران بربري كو قبصان كران تميل والبوا موت هيدي مقالة كستبا ريد سومالان كاتيرسان اي كو قبسن كرا دبال دغودا تايان دد كادو وغه فايديسون او ديان لو مالين ان اي جيده كلا تahay لكن سد دبال دغ وخي قوندايستن بري توله ان مغادا لاس انود اي كو قبسن دولان او هلكاسي ان اود اي عدود ميلتري موقتاي د عيدان قارن كولي هي لو سو باندغ دونو يادو وليبا اي هاد خيسا غارا ليد اي عدوغا دبد كا اد جمهوريه سومالان دوني ان بابيهيان او قلالاس غليان نبد اي حسيلونيده جمهوريه سومالان عدوغاسي اي لا توسيا بري توله in marka Soomaaliland awooddeeda aan cidna baabin karin kooxarka gacsiisa iyo international ah iyo moogtada kooxii CBBD farmaajo iyo wixii isa soo baxaystay ba in laga guuleystay ayaa bari toola la tusayaa oo marka muamaradoodii afka ciidda loo daray waxaana ay markaas tusaysaa Soomaaliland in ay leedahay awood aanay markaas cidna ka hor iman karin cid dibadda kaga timaado shisheeye yani oo baabista lahda haddaba waxa isla caawa soo galay ciidamada qaranka Soomaaliland balay la saxanood seen xogaha ku heleyno iyagoo dabaaldega la sii qorsheynayo maalinta barita in lagu qabto la saxanood waxaanay markaasii kooxaha boqtay ama qaybo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland ay durtaba soo galeen marka magaalada la saxanood seen xogaha ku heleyno iyagoo markaa diyaarinaya dabaaldega si bari toola la qabanayo waxaana si nabad ah arinkaasi u soo abaabulay oo ka wada shaqeeyay garaadada beesha dhulbaante gaar ahaan beesha jaamac siyaad ee iska leh magaalada Laascaanood iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka qaranka ayaa si wada jir ah hawshaasi u soo qaban qaabiyay ee ma aha moqtay mid abuurin ah taasina moqtay qodobkaasi sida loo fahmo waxaana bari toola la qaban doona Soomaaliland oo dhanba dabaaldegaysa dulbaanta waa Soomaaliland Soomaaliland dulbaanta ale cid kasto cid si gaar ah u leh ma jirto oo beelo kala de ama beesha dhaxaa ama beelo kale ma jirto waxa weeyaan ciidankii qaranka ee beesha dhulbaantu ba bari tobol dabaaldegaya ee ma aha ciidan qabsaday heesana ha loo fahmo hadaba si kasta ha ahaatee waxa isla bari tole markaas ay noqon doonta maalin qaran oo marka dhamaan jamhuuriyadda Soomaaliland dabaaldeg weyn ay halkaas ku qabsan doonaan una dabaaldegi doonaan guusha ay ka gaadheen cadawgii dibadda ee moqtay ka soo maleegay farjiyada ee malaayiinka dollar ku soo bixiyay ee waliba ilaa dibad moqtay ilaa Mareykan ilaa Europe ilaa wadamada jaarka Ethiopia Somalia dhinac walba way iskaga yibaadeen waxa ay markaas soo diyaariyeen faji weyn oo ay doonayeen in afka ciidda u daraan moqtay xukuumadda Soomaaliland jilbaha dhulka ugu dhuftaan iyagoo oo arrinka ugu weyn ee ay ka hortagayeen ay ahayd sidii moqtay horumarka Soomaaliland ay gaadhay loo baabin lahaa heshiiska ay moqtay Soomaaliland iyo Mareykanka kala saxiixanayaan in laga hortago ayay doonayeen oo marka Mareykanka loo toso in meeshaasi fowdo ka jirto way ku guul dareysteen fajidoodi yaani waxaan igu tiri markaa in ay beesha Soomaaliland isku dhuftaan oo qabiil ka dhigan taasina way socon weydi hadda qaranka ayaa daba awood leh oo hadda qaranku waxa uu jihaystay horumarkii waxaana ay bari toola cududeed military Soomaaliland tusaysaa cadawgii fajida soo maleegay in laga guuleystay oo markaa horumarkii iyo barwaaqada Soomaaliland ay sidaa ku gaareeyso cidna aanay u dhigi karin dibadaabyo iyo qadxo markaa meelaha lagu daadiyo waxba ka qaadi karin.